salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa shabeelle TV xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Maxamed Nuur Suga, waxaana barnaamij gaar ah ku eegi doonaa xaaladda dalka Mareykanka, gaar ahaan Soomaalida ku nool Mareykanka, iyo magacaabista garsoorka sare ee Mareykanka Amy Barrett oo dhowaan loo dhaariyay xilkaasi. Aqalka sare ee Kongareeska Mareykanka Senatka ee xisbiga Jamhuuriga uu ku badan yahay ayaa isniintii shalay madaxweyne Donald Trump siiyay guul doorashada ka hor, kadib markii ay ansixiyeen haweeneyda uu u soo xulay inay noqoto garsooraha maxkamadda sare ee Mareykanka, Amy Coret Barrett. Ansixintani maxkamadda sare ka dhigan tahay mid garsoorka aragtida muxaafidka, balse madaxweyne Trump ayaa u noqonayo guul ka hor doorashadiisa. Xubnaha aqalka sare ee senatka ayaa mid walba xisbigiisa u codeynayay, inta xisbiga jamhuurigan waxay u codeeyeen Barrett oo ugu dambeyn la ansixiyey. Waa ansixintii saddexaad ee garsoorka sare aqalka Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa tallaabadan u noqon doonto mid kaalmo uu kaga heli doono hogaamiyaha aqalka sare ee senatka ka hor doorashadiisa oo maalmo yar ka harsan tahay. Tani waxay dabarjab weyn ku noqon doontaa xisbiga Demokraatiga. Qofka garsoorka xilkani qabto ma baneynayo ilaa uu geeriyooda ama uu isaga iska casilo. Haddaba sida wax badan kaga ogaano, magacaabista garsoorka sare ee Mareykanka Barrett oo hogaamin doonto maxkamadda sare ee Mareykanka iyo saameynta ay ku yeelan doonto Soomaalida dalkaasi afarta sano ee soo socoto, waxaan wax ka weydiini doonaa mid ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida Mareykanka, gaar ahaan Minnesota oo qadka Skype si live ugu jiro. Suud Colaad, ku soo dhawo barnaamij gaara oo Shabeelle TV. walaal Maxamed iyo barnaamijka Shabeelle TV aad ayaa u mahadsan tihiin. Magacayga waa Suud Colaad, degan magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Maanta mar dalka Mareykanka isbedel aad u weyn ayaa ka dhacay xagga maxkamadda ugu sarreyso ee dalka Mareykanka. Amy Coret Barrett ayaa loo ansixiyey inay noqoto qofka bedeli doono gabadhii maalin dhow geeriyootay ee maxkamadda sare ee dalka Mareykanka, taasoo ka dhigayso xisbiga jamhuuriga inay la wareegaan awoodda ama aqlabiyadda maxkamadda sare ee dalka Mareykanka. Sidaa la socotaan, dalka Mareykanka maxkamadda sare waxaa joogto sagaal qof. Sagaalkaas qof ayaa kala ahaa dhanka bidix iyo dhanka midig, laakiin hadda tirada waxay u badanaysaa inay aqlabiyad yeelan doonaan xisbiga Republicanka ee uu kasoo jeedo madaxweynaha hadda xilka haayo ee doorashada nagu soo foole la tartami doono ninka lagu magacaabo Joe Biden. Tan waxay tahay Mareykanka xisbiga Dimuqraadiga in looga adkaaday kala sarreynta iyo aqlabiyadda maxkamadda sare ee dalka Mareykanka, taasoo ka dhigan haddii lagu murmo doorashada soo socoto in madaxweynaha Mareykanka iyo qofkii la tartamayey ay isla aadi doonaan maxkamadda sare, halkaasna ay macquul tahay in guusha lagu siiyo Trump. Marka cawaaqib xumo badan baa ka dhalan karto iyo guulo darro waaweyn usoo hooyan doono xisbiga Dimuqraadiga marka maanta isbedelkaas aadka u weyn ayaa ka dhacay dalka Mareykanka maxkamadda sare. Si wanaagsan, saameyn intee le'eg ayay ku yeelan kartaa Soomaalida ku nool dalka Mareykanka, gaar ahaan Minnesota? Saameyn aad u weyn sababtoo ah dalka Mareykanka madaxweynihii xilka ka degay afar sano ka hor, Barack Obama, waxaa jiray nidaam uu sameeyey oo la dhaho Affordable Care Act ama Obamacare oo 20 million ku dhawaa dalka Mareykanka dad ah caymiska caafimaadka siinayay. Waxaa jiri doono badan oo guulo Mareykanka usoo hooyaday xisbiga Dimuqraadiga, halkaasoo Trump uu yiri waxaan la tegi doonaa maxkamadda sare. Maanta maxkamadda sare waxaa aqlabiyad ku leh, waagi hore way sinnaan jirtay, laakiin maanta maxkamadda ugu sarreysa dalka Mareykanka waxaa aqlabiyad ku leh xisbiga Republicanka iyo dadka loo yaqaano midigta. Soo hadday dhacdo inuu Trump qaabkiisi uu wato oo uu maxkamadda la geeyo Obamacare ama caymiska 20 million Ameerikaanka, waxay maxkamadda u badan tahay inay strike down gareeyaan ama ay dilaan magaranaysaa sharcigaas iyo sharciyo kale oo badan oo dhanka bidixda ah iyo dadka minoritiska ah u magaranaysaa u hiilin jiray. Marka waa guul aad weyn oo usoo hooyatay xisbiga Republicanka iyo nasiib darro weyn oo ku habsatay xisbiga Dimuqraadiga, iyadoo 7 beri keli ay doorashada ka dhiman tahay. Waa markii ugu horreysa taariikhda Mareykanka
qof waqtigan doorasho oo soo dhow la ansixiyo. Dad dimuqraadiga waxay ku doodayeen aan sugno inta madaxweynaha cusub laga soo dooranayo, ama haddii Trump dib loo soo doorto, ama haddii ma garanaysaaye loo soo doorto ninka lagu magacaabo Joe Biden, labadooda kii lasoo doorto ha soo magacaabo qofka maxkamadda sare buuxin doono, maadaama gabadhii Gernsback ee geeriyootay muddo hadda laga joogo 2 bilood. Marka xisbiga jamhuuriga waxay sameeyeen ayagaa awood lahaa, ayagaa soo hagaajistay, ayagaa magacaabday, ayagaa ma garanaysaa haddana ma soo ansixiyeen. Maantana waxay fariisatay maxkamadda ugu sarreysa dalka Mareykanka ee loo yaqaano the Supreme Court. Si wanaagsan. Marka kaalin intee le'eg ayay Soomaalida Mareykanka ka qaadan karaan isbeddelka ololaha doorashada socda ee xilligan? Madaxweyne Trump hadda waxaa laga joogaa 7 beri ka dhiman doorashada weyn ee dalka Mareykanka, taasoo ma garanaysa doorasho taariikhi ah dalka Mareykanka, sababtoo ah xisbiga dimuqraadiga waxaa laga heystaa golaha sare oo sharci dejinta Mareykanka uu awoodda badan, waxaa laga heystaa White House-kii, hadda waxaa laga qabsaday maxkamadda sare. Marka haddii ay dhacdo in Trump dib loo soo doorto, waa ma garanaysaa dhabarjab aad u weyn xisbiga dimuqraadiga ka tahay Soomaalida oo u badan dad ma garanaysaa xisbiga dimuqraadiga taageero. Hadda waxaa u taalay inay kambeyn gareeyaan, aad ma garanaysaa doorashada uga qayb qaataan si Joe Biden loo soo doorto. Joe Biden waxyaabaha lagu dhiirigelinayo waxaa ka mid ah sharci baad leedahay, haddii dimuqraadiga la wareegaan senatka waa la calla, waa aqalka sare ee Mareykanka, markaas kongareskan ayagaa heysto aqalka hoose ah, markaas waxay ku haminayaan inay ballaariyaan maxkamadda sare, taasoo sharci iyo howl badan u baahan. Si wanaagsan. Marka xiriir intee le'eg ayaa ka dhexeeya Soomaalida ku nool ee Mareykanka ee halkaasi qaxootiyaan u jooga iyo bulshada madowga ah ee inta badan midigta fog aad u necab yihiin? Bulshada madowga ah annagaba waxaan aaminsannahay markaan dalka Mareykanka joogno inaan nahay bulsho dadka madow ka tirsan. Bulshada madowna ma garanaysaa waa la socotaan, booliiska dhib isku qabaan, mar walba qofaa la tuugtaa, mar walba qofaa la dilaa, waa nasiib darro aad u weyn. Soomaalidana waxay ka mid yihiin dadka cadaaladda inay helaan dadka madowga ah ku haminayo. Marka dhibaato aad u weyn baa ka jirto iyo cadaalad darro baahsan. Waxaana rajaynaynaa madaxweynaha cusub lasoo doorto ama Trump dib u soo laabto inuu isbeddel badan dhici doono, laakiin doorashada aad baa wadnaha farta loogu hayaa. Dadka Trump taageera waxay leeyihiin wuu soo laaban doonaa, dimuqraadiga waxay leeyihiin ma garanaysaa waa guuleysan doona dimuqraadiga ninka ay wataan ee lagu magacaabo Joe Biden. Marka waa doorasho aad caalamkan uu indhaha ku soo haayo. Waxaa la leeyahay China iyo Iran iyo Ruushka waxay leeyihiin ma garanaysaa Trump ha baxo, wadamo badanna waxay leeyihiin Joe Biden ha soo galo. Marka caalamka oo dhan baa indhaha ku haayo. Waa doorasho aad ma garanaysaa ee caalamkan uu fiirinayo. Si wanaagsan. Marka gabadhaani loo magacaabo maxkamadda sare, Amy Coney Barrett, maxay ka bedeli kartaa qorshaha madaxweyne Trump uu ku mamnuucaya dabadal oo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo qaxootiga soo galootiga ahaa ay ku jiraan qoysaska Soomaalida? Adigu naftirkaaga xiriyay qaxootiga dhadhaabaa ka imaate, bal wax inooga sharax. Walaahi waa dhibaato aad u weyn, because gabadha lama oga ilaa hadda immigrationku waxay ka aaminsan tahay, laakiin dadka midigta fog waxay aaminsan yihiin in immigrationka la yareeyo, in dadka soo galootiga Mareykanka lagu yareeyo. Keeskii maxkamadda sare baa uphold gareysay ama ayiday in uu meel maro, taasoo Trump u sahashay inuu dadka Soomaalida ka mid yihiin uu ganaaxo. Haddii ay gabadhan meesha ku jirto, dadka Trump tiimkiisana maxkamadda u badan yihiin, waa maxkamadda dalka ugu sarreysana ay tahay, waa ma garanaysaa nasiib darro aad u weyn, saameyn aad u weynayna ku yeelan kartaa sharciyada soo socda oo laisla hiigsan doono maxkamadda sare. Because markii meel walba laisla mari waayo, meesha la aado waa maxkamadda sare. Haddana Democratic Party-ga ama dadkii loo yaqaano bidixda way ku tabaryar yihiin markii loo fiiriyo aqlabiyadda maxkamadda sare. Because 6 qof oo midig ah oo xisbiga jamhuuriga ah baa hadda u badan, iyo 3 qof oo ma garanaysaa bidixda ah oo xisbiga dimuqraadiga taabacsan xagga fikrad ahaan. Si wanaagsan. Marka madaxweyne Trump riyadiisa 4 sano ee lasoo dhaafay uu aad ugu ololeynayay, gaar ahaan sanadka 2020-ka ku celcelinayay uu markasta ku hanjabiyo inuu madaxtooyada kasoo bixin haddii doorashada lagaga adkaada, uu ku celcelinayay inuusan marnaba aqbalin natiijada doorashada kasoo baxda, riyadaasi xalay way u rumowday miyaa mise?
because sababtoo ah waryadaas inay u rumoodaa la dhihi karaa because sababtoo ah COVID-19 cudurka saameeyey caalamka oo dhan baa doorashadan Mareykanka saameeyey tirada waxay qaadan doontaa waqti aad u fog kama soo qaad maxkamadda doorashada Mareykanka waa talaadada inagu soo aadan 3 bisha waxaa la rabay 4 oo kale in lagu dhawaaqo doorashada qofkii madaxweynaha Mareykanka ka noqday haddii Trump uu dhaho aniga la igama raynin oo maxkamadda sare laysla aado awood buu ku leeyahay maxkamadda sare dad asaga uu magacaabaa joogaan marka fursadda ah in la dhaho maxkamadda sare ma garanaysaa ay ku dhawaaqdo in doorashada wax badan ka qaldan yihiin Trump uu madaxweyne yahay waa iyadana arrin aan ma garanaysaa la dhayalsan karin waaye Trump qorshe uu degay ahayd wayna u muuqataa inuu ku guuleystay si wanaagsan marka maxaa u qorshaysan xisbiga dimuqraadiga oo adigaad ka mid ahayd waxa degmada Minneapolis gaar ahaan waaxda 6aad ayaa ka tartamaysa walaal xisbiga dimuqraadiga hadda waxa u qorshaysan guusha keliya ay ku xisaabtami karaan haddaba si niisii sheegayaaba guusha keliya dimuqraadiga ay ku xisaabtami karaan waxa waaye Mareykanku wuxuu kala leeyahay aqalka hoose oo hadda ay maamulaan oo ay aqlabiyadiisa haystaan xisbiga dimuqraadiga haddii ay dhacdo habeenka doorashada in dimuqraadiga ay guulo kasoo hooyin weeyaan si ay waxay u baahan yihiin ilaa 6 kursi si ay ula wareegaan aqalka sare aqalka sare hadday guulo kasoo hooyin weeyaan ee dhacdo in dimuqraadiga si republicanka ama xisbiga jamhuuriga si haystaan aqalka sare waxay sahlaysaa in madaxweyne Mareykanka Donald Trump dib loo soo doorto because waxaa isku xiran in aqalka sare ay dimuqraadiga la wareegaan iyo in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump la defeat gareeyo ama laga raayo marka waa wax isku wada xirxiran hadday dhacdo sidii dhici jirtay oo Trump in la garaacay noqoto oo laga raayo waxay noqon doontaa in si magarnaysa la yaab leh ay xisbiga dimuqraadiga guulo u soo hooyaan dhanka aqalka sare kuraastay u baahan yihiin oo ilaa 5 kursina hadday helaan waxay la wareegi karaan aqlabiyadda aqalka sare markaas madaxweynahana habeenkaas waxay u baahan yihiin inay ku garaacaan at least uu helo 270 codka loo yaqaan electoral vote si uu Trump u garaaco laakiin hadday dhacdo inay waayaan fahminayeen aqalka sare waa dhibaato madaxweynaha Mareykankana taasuu ku xiran yahay oo because haddii Mareykanka ay guulo kasoo hooyin weeyaan habeenkaas aqalka sanadka way adag tahay in Trump meesha laga saaro marka waxba isku xirxiran waxaan rajaynaynaa in ma garanaysaa doorashada Mareykanka ay si nabada ku dhacdo oo ma garanaysaa natiijadana la wada aqbalo habeenkaas haddii Trump uu guuleysto iyo haddii xisbiga dimuqraadiga ay guuleystaan laakiin hadda saadaalinta la sheegayo oo cumira dadka political science-ka ay bixinayaan waxay sheegaysaa inay rajo aad u weyn uu leeyahay hogaamiyaha xisbiga dimuqraatic party-ga oo laga yaabo 100% inuu guulo kasoo hoyo habeenkaas uuna noqdo madaxweynihii 46aad ee dalka Mareykanka laakiin waa su'aal aad u adag waxayna ku xiran tahay ku dhawaad 60 milyan oo shacabka dalka Mareykanka oo hadda codkooda dhiibtay oo already mana dhicin because of COVID-19 maadaama uu jiray hore loo sii codeeyey waa waddan technology casri taallo dadka waxay ku codeynayeen warqadaha dad qaar leeban dhedheeray galeen marka ku dhawaad 60 milyan oo Ameerikaan baa codeysay marka waxaa la rajaynayaa in xisbiga dimuqraadiga ay guuleystaan laakiin hadday dhici weysa inay guuleystaan waa waqti aad u dheer bay kasoo ku qaadan doontaa inay kasoo kabsadaan jabkan si wanaagsan aada waxaa looga baqaya ammaanka gabadha hogaamisa aqalka kongareska aqalka hoose iyo Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali kana tirsan xisbiga dimuqraadiga amnigooda waxay weerar kala kulmayeen kooxaha xag jirka ee midigta marka hadday uu soo laabto madaxweyne Trump 4 sano soo socoto waa sidee dadku u ololeeya arrimaha xorriyadda qolka iyo kana tirsan xisbiga dimuqraadiga gaar ahaan dadka magaca leh wallaahi guud ahaan dalka Mareykanka waqti adag bay u noqon doontaa sababtoo ah waxaa la rajaynayaa sumcadda Mareykanka qaabki Mareykanka adduunka ula macaamili jiray siduu u maareeyey cudurkan ma garanaysaa COVID-19 waxaasoo dhan inay saameyn ku yeelan doonaan 4 sano soo socoto haddii ay dhacdo meesha Mareykanka waa guulo labada xisb baa ku tartama xisbiga midig iyo xisbiga bidixda xisbiga midigta oo Donald Trump uu hadda hogaamiyo waxay haystaan aqalka sare waxay haystaan White House-ka oo madaxweynenimadii ah iyo maxkamadda sare haddii ay dhacdo Democratic Party-ga ciyaarta u taala waxay tahay inay helaan guulo kasoo hooyaan aqalka hoose aqalka sare
iyo inay heestaan aqalka hoose helaan aqalka sare iyo white house-ka. Waana ma garanaysaa tallaabooyin aada u culus. Haddii 8 sano 4 sano ay dhacdo in Trump dib loo soo doortane, saa sheegtay dadka xoriyatulqoolka sida gabadha oo Congress womanta Soomaalida Ilhaan Cumar iyo qaxooti badan iyo ummad badan oo dadka soo galootiga Mareykanka waqti adag bay u noqon doontaa. Xildhibaan Ilhaan Cumar marka laga soo tagay iyo gabadhan hogaamis aqalka Congresska, madaxweynihii hore Mareykanka Barack Xuseen Obama iyo xaaskiisa waxay wareegayeen 7 gobol oo ay degaan dadka madowga uu ku dhiirigelinaya inay isku soo baxaan, codeeyaan, codkooda dhiibtaan si ay doorashada uga soo muuqdaan. Hase yeeshee madowgu ururada u ololeeyo waxay inta badan madaxweyne Obama ku eedeeyeen inuusan waxba ka qabanin, waxyaabihii ka tabanayeen dadka cadaanka, labada qof ay tartamaysay yihiin cadaan iyo cusan, codkooda dhiibanayn. Marka taasi waa fursadaha ugu weyn uu Trump kusoo laaban karo somo. Waa saaxbi ka sababtoo ah gobollo aad u waaweyn oo Mareykanka oo codkooda muhiim yihiin baa dadka madowga aad u degan yihiin, waxaana laga codsanayaa madaxweynihii hore Mareykanka oo ahaa qofkii ugu horreeyay madow ah in uu aad ay u soo baxaan dadka madowga codkoodana dhiibtaan, sababtoo ah dad badan oo xisbiga dimuqraadiga ah baa doorashadii 2016 ka codeynin oo seexday. Haddana dimuqraadig baariga oo hogaamiyuhu uu yahay Joe Biden, hadda madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Mareykanka, haddana ah hogaamiyaha dimuqraatig baariga, waxay rajaynayaan inay magaranaysaa la isku soo baxo oo guulo waaweyn ay soo hooyaan, sababtoo ah haddii dharbaaxada kusoo socoto ay ku dhacdo dimuqraatig baariga ma aha mid ay qaadi karaan, waxayna qaadanaysaa waqti aad u fog inay kasoo waaqsadaan haddii ay dhacdo in Trump dib loo soo doorto. That's why Obama uu u wareegayo gobollada oo dhan isagoo nin aad magac ugu leh Mareykanka ah. Soomaalida marka laga soo tago iyo dadka madowga u ololeeya xuquuqda insaanka iyo marka laga soo siyaasadda guud ahaan ee Mareykanka, dalalka ka baxsan oo sida weyn u daneeya Mareykanka xiriirka leh sida Ruushka iyo Chinaha, bal ka waran doorashada waxa lagu eedeynaya inay Iran faragelin ku leedahay, Ruushka faragelin uu dhinac ka wado, Chinaha dhinac faragelin ku leeyihiin. Marka dadka Mareykanka maxay aaminsan yihiin? Qadiyad noocee dadka codadka dhiibanaya? Dadka Mareykanka sida waaxda baaritaanka dembiyada ee dalka Mareykanka, intelligence-ga ama dadka khubarada Mareykanka ee magaranaysa sirta CIA-da kulli waxay dhaheen wadamada Ruushka, Iran iyo China baa saameyn aad u weyn ku leh doorashadeena, waxayna ku dhaheen dadka shacabka Mareykanka, waxaan ku dadaali doonaa inay amniga doorashada sugno, waana dadka Mareykankana waxay kula dardaarmeen inay hor u socdaan ayna codeeyaan doorashada nagu soo aadan ee November 3 ka dhici doonto bisha 13 dalka Mareykanka, doorashadaas oo caalamko dhan indhaha ku heeyaan. Gabagabada ayaan maraynaa. Amy Coral Barrett, gabadha hadda loo magaca maxkamadda madaxweyne Trump guul ayay u tahay ololihiisa doorashada oo ka dhiman 7 beri ee talaadada soo socota ayay tahay, si gaar ah arrimihii Israa'iil iyo Bariga Dhexe aad ayay ugu muujiyay ballanqaadyadiisa. Madaxweyne Trump aduu xafiis kusoo laabto dadka madowga, gaar ahaan Soomaalidu, adigaad ka mid ta xisbiga dimuqraadiga, sidee 4 sano soo socoto aynii noqon doontaa, bal adigoo si guud u sibiraya 4 sano soo socota? Waqti aad u adag bay noqon doontaa Soomaalida, sababtoo ah madaxweynaha hadda xilka haya ee dalka Mareykanka Donald Trump wuxuu caddaystay inuu Soomaalida mar walba taag u weeraro, wuxuu caddaystay inuu Soomaalida ku tilmaamo dad aad u dhib badan, wuxuu caddaystay inuu Soomaalida gobolkooda ugu imaado oo Minnesota uu ku caayo. Marka haddii dib loo soo doorto oo dalka Mareykanka shacabweynihiisa ee dadka Mareykanka ay dib u soo doortaan, waqti aad u adag bay anaga noo tahay, waanan wajihi doonaa 4 sano hadba siday noqoto, laakiin waxaan rajaynaynaa sida hadda nambariska iyo codbixinta iyo ifafaalada lasii qaaday ay sheegayso in madaxweyne loo doorto hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga ninka lagu magacaabo Joe Biden. Gabagabada adigoo soo koobayo waqtiga barnaamijka, Soomaalida ku nool xeryaha qaxootiga dhadhaab ee dalka Kenya iyo Kakuma, oo adigaad ka imaata dhadhaab, iyo guud ahaanbo Soomaalida dibadaha ku maqan ee qaxootiga ee u hanqaltaagay 4 sano ugu dambeysa inay mar tagaan Mareykanka, fursadii uu helay Suud Colaad adigaad tahay iyo Ilhaan Cumar in ay helaan si ay noloshooda waxbad iskaaga bedelaan, rajadooda 4 sano ee lasoo dhaafiyay maxaa, sidee noqon kartaa uniyo jabka adigoo sibiray? Wallaahi anaga hadaanahay hogaamiyaasha bulshada Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka,
waa u dadaalnay kongareska iyo senatariyaasha iyo sharci dejiyaasha waa la hadalnay, waxaan ku dadaalnay in magaranaysa qaxootiga lasoo qaado oo dadka Maraykanka Maraykanka uu Donald Trump ka xishooda dadkan dhiban uu muufiski iyo dib u dejinta dib u soo celiyo. Laakiin waa madaxweyne caddaystay inuu immigrationka iyo soo galootiga kasoo horjeesto. Haddii 4 sano dib loo soo doorto waa dib u dhac kale iyo niyadjab usoo hooyanayo caalamka dadka kusoo ahamadaya inay Maraykanka imaadaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa in ciyaarta soo socota ee doorashada aadka loo sugayo inuu ku guuldareysto Donald Trump. aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga aana siisay suud colaad ayaa umaadsantihiin TV-ga Shabeelle iyo adigoo wariye Maxamed, aad baa umaadsantihiin anin kare. si wanaagsan. Suud colaad wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha Soomaalida Minnesota ee dalka Maraykanka ku sugan, wuxuuna ka mid ahaa musharixiintii usoo tartamay ee kursiga golaha deegaanka ee Minnesota ee dalka Maraykanka doorashada sanadkan gudihiisa 2020-ka. guud ahaan barnaamijka inta ayaan kusoo afmeerayaa, waxaana aniga halkan nagala socsan anigoo Maxamed Nuur Sugu, wuxuu barnaamijka nagaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka magaalada Muqdisho. waxaana si gaar uga hadlayna arrimaha doorashooyinka Maraykanka iyo saameynta ay ku yeelan doonto Soomaalida hadduu mar la soo laabta madaxweynaha Maraykanka hadda xilka haya ee Trump.